dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta alamsay ee magaalada burco ayaa dib loo bilaabay kadib markii muddo bilan laga joogo uu daafuray madaxweynaha Soomaaliland dhigista rooga ee garoonka alamsay hawsha oo toddobaadkii ugu dambeeyay si habsami ah u socotay ayaa saaka waxaa 12:00 subaxnimo u booqday TV-ga Aerial sidoo wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi oo goobta ku sugnaa ayaa warbixin naga siiyay habka ay wax u socdaan ciyaaraha marka loo eego qaranka Soomaaliland gobolka Togdheer waa kuwa ugu dhalinyarada badan leh waa kuwa ugu faca badan leh waa kuwa ilaa Soomaaliya lagu hiilan jiray haddii aanay gobolka Togdheer aanay ciyaarayn wax alaali wax ciyaaro xiisan ma jiro maadaama ay caan ka tahay gobolkii Togdheer oo horena aan wax ma jirin laakiin imika xaltigu ka baaday haddana isla wasaaradda ciyaaraha waxaan doonaynaa in qarankii Soomaaliland halkuu ka taagnaa gobolka Togdheer ilaa Soomaaliyadu hore inuu maanta ku soo noqonayo maadaama garoon roog la helay dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan mar walba iyo mar labaad ugu burinayaa sidii hiil iyo hoogba isku garab taagayeen inay isku duubnaadaan gacmaha isqabsadaan garoonkiinana waad aragtaan maantana anigu haddana mar isduu ahay horena aan ku qabtay wareegyo aan saddex geliyey maantana diyaar baan idinku ahay inaan mar walba hiil iyo hoo aan xulkii libaaxyadii qaranka Soomaaliland ee gobolka Togdheer inaan ka soo saaro kana sidii ay ahaan jirtay gobolka Togdheer magacii maamuska lagu yaqaanay qurbajoog iyo qurqurjoogba isku duubnaantii ayaan ka sugayay haddii laga dhigo ganacsiyaasha gobolka Togdheer iyo qurbajooga waxaan leeyahay siduu u dhammaado waa inaad ka qayb qaadataan oo gacan siisaan oo wixii aad ku darsantaan ku darsataan dhalinyarada gobolka Togdheerna mar walba waxaan jecelahay in B iyo C iyo A ba aniga mar walba ciyaarta weyaan isu kamid ka sida ay B buu soo gudbiyaa ka B-dana A buu soo gudbiyaa garoonka waxaan ugu talagalay inaan wareegyo fara badan oo A iyo B aan isku daro macalin aan ka furo haddii laga dhigo halkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa barta saaxiibkeena gobolka Togdheer oo muhiimadda koowaad isaguna aad iyo aad uga qayb qaatay garoonkan dhigistiisii oo dadaal badan muujiyey waxaan leeyahay barta saaxiibka gobolka iyo maayarka iyo dhammaan golaha deegaanka oo rag badan ka shaqeeya xildhibaana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa geesta kale Ibraahin oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Habboon Construction oo ah shirkadda qandaraaskaasi qaadatay ayaa isaguna geestiisa ka hadlay inta ay ku qaadan karto dhammaystirka shaqadani iyo waxyaabaha ay la kulmeen garoon marka la sameynayaan aad garoon aad ayuu dhibtu soo iska badantay garoonkana wuxuu kaga saxay jiraa wuxuu ahaa markii hore garoon ay biyo fadhiistaan oo caqabad weyn ku hayay dhalinyarada inay markay wareeg lagu qabto kale inuu iska istaago haddii ay ciyaar ka socoto kale marka horta muhiim bay ahayd in garoomada dhan lagu horeysiiyahay laakiin Ilaahay mahadsi xaq Ilaahay bay ayaana ka dhamaanay maanta ka dhamaatay in waxaan leenahay horta ciyaar si wanaagsan ay u socoto shaqadu aad nolo shaqeeyay iyagana aad ayaan u baleynayaa haddaan nahay shirkadda Habboon Construction in badan oo garoomaha waxaan soo shaqeynay waxaan rajeynaynaa inuu khayr noogu dhamaado shaqadan ka haynaa insha Allah waatayeen maadaama ay maalmo badan soo wadeen horena loo raagsaday dhigista roog oo aad loo sugay ma laga yaabaa maanta waqti inta lagu qaadan karo horta marka koowaad waxay ahayd horta marka project ay qof qaato xagga dawladda ayay project ku keenay taagnaa dalkana anaga ayaa markuu hadalka qabtay sii hawlgalay horta Ilaahay mahadii imanka shaqadii gabagabay ku jirtaa ilaa adigu hadii aanu 3-4 weeks sii shaqeyno dambe waa dhamaanaysaa ayaan isleeyahaysaan ku rajaqo dhalinyarada qabtay rajada ah inay marun hirgeli doonto garoonka oo la dhigay rooga cagaaran ayaa waxaa ka mid ahaa Cumar Xuseen waxaana uu ku tiraabay sida tan maxamedow waxaan muddo badan sugeynay roogan inaan la mid noqono gobollada kale ee Soomaaliland oo aanu helo fursad aanu kula ciyaarno aanu kula tirtano aanu garoon deedoogo sida uu qurux badan aanu helo aad buu maadsan yahay isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi isuduwa tayaleho garoonkii Togdheer ee taladuunu baahnaa iyo sportskii tilka ahaataa kuleeyay baa yimi shaqsiyaad turxaanti iyo talxumaanti sheegteena la jooga Togdheerow kaysa uu tallaabsheegay gobolkaaga taageer inaynu dhaliilo un maaha isuduwaheena iyo waxa weeyaan dadka kale noo shaqeynaya waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland garoonkii rooga waan dhiganay inaanu la mid noqono bulshada Soomaaliland oo dee dhalinyaro mushahari ma jirto oo mushahar ku ciyaarta ee iyo B E C inaanu gobollada la mid noqono insha Allahu tacaala sisan dowladdana ka rajeynayna si kastaba ha ahaatee dhigista rooga cagaaran ee garoonka alamsay ee magaalada burco ayaa wax weyn ka bedeli doona sida la filayo qaab ciyaareedkii iyo hanaankii socodka ciyaaraha ee magaalada burco maxamed matan gabilaah aerial tv alamsay stadium burco